gudoomiyaha degmada Baladweyn ayaa sheegay deeq raashin ah oo loogu talagalay degmada Baladweyn in la masuqmaasuqay. Sida warkan uu ku soo diray magaaladaasi wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal oo Baladweyn ku sugan. Gudoomiyaha degmada Baladweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Ibrahim Fadcade iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Baladweyn oo shir jiraad ku qabtay magaalada Baladweyne ayaa waxay sheegeen in la masuqmaasuqo gargaarada la soo gaarsiiyo magaalada Baladweyne, kuwaasoo loogu talagalay dadka abaaraha ka soo barakacay ee ku sugan magaalada Baladweyne. Gudoomiyaha degmada Baladweyne ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay soo farageliyaan qaladaad uu sheegay inay sameynayaan dad gaar ah oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxay maanta ku bixinayeen gobolka inaan waxba kala socon anigu reer heer degmo ah. Meesha ay ku baxeen iyo meesha ay ka yimideen aan marna la soconin. Shaqadii ay lahayd taas darteed anaga dadkii reer Baladweyne oo xaafadihii iyo ummadii ku xirnay magaalada aan wax nagala socosiinin, aan waxba ka ogeyn, aan aragnay iyadoo la qaybsanayo raashin gobol hortiis lagu qaybinayo. Markaan weydiino nira maxay yihiin waxaan aad qaybinaysaan xali 8 saac la qaybsaday la yiri boonooyin. Warminkaas habeen 8 saac la qaybinayeen anagu war uma hayno. Shaqadii aan u haynay dadka inaan lagu takrifalayo oo meeshaas musuqmaasuq baahsan aska jiro ayaan wacadaynaynaa. Dowladda Hirshabeellena waxaan u sheegaynaa in arrinkaas mataqaana ay tahay arrin inay ka fiirsato oo ay in gaar ahaad u yeelato in ay tahay cadaalad darrada ma fiicno. Waxaa la yidhi guriga cadaalad darro lagu dhisaa waa dumaa. Marka waxaan u aragnay cadaalad darro in arrinkaas ay maaragtay ay ku sii socoto oo ku sii fidayso ummadda waxa dhibaatada u keenay oo abaaraha iyo dhibaatada iyo macluushu waxa ku beerayeen waa cadaalad darro. Oo hadda maaragtay cadaalad darrada waxa sameynayo waa maamulka gobolka. xalay habeennimo in dad loo qaybiyo 8 saac habeennimo kaara, taasuna ay tahay mid aad u khaldan sababtaa dadka dhibaataysan annagaa mas-uulka, annagaa og cidda mudan in raashinka la siiyo iyo cidda mudan in aan la siinayn. Saasay tahay, haddana waxba kama ogin haddaan nahay heer degmo. Shacabka taasaan u sheegaynaa. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyadana waxaan ugu baaqaa in arrintan ay si degdega wax uga qabtaan sababtaa dadaa dhimanayo oo gaajo u dhimanayo, dad baqaaro u furan yihiin, ganacsato jaad ah fayl ugu jirta raashinka masaakiinka loogu talagalay, annagii mas-uulka ka ahayn shacabka sharafteenina halkaasay ku dhimatay. Waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle inay si degdeg arrintaas uga jawaabaan sababtaa degmada annagaa mas-uulka ah, talihii saldhigga waa kan ag fadhiya, mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday arintaas dhibaatadaas maamulka gobolka. Hadalkan xubnaha ka tirsan maamulka degmada Baladweyne ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu boobay raashin ay bixinaysay mid ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya gargaarka oo laga leeyahay waddanka Saudi Arabia. Maxamed Qadir Cabdulle, Somali Cable TV, Baladweyne.